ururada siyaasiga hal ujeedo ma loo sameystaa halka ujeedo loo sameystay waxa weeyaan in ururka siyaasiga ama xisbiga siyaasiga uu ka qayb galo doorashada si uu u helo kuraasida soo jeedintan la isku wada raacay xeerka la waafajiyo qaabka loo dhigay ay magana sanuxurka guud laga duulo maxaad ku diidantay go'aanka runtiina markaad eegto qodob sharciyo u diiday inay tartanka madaxweynaha ka qayb galaan ma jiraydii sidii ay awalba u dhici jirtay awalba kuraasida golayaasha deegaanka ayay ururada oo dhan ku tartami jireen saddexda ugu sareeyay baa xisbiya qaran noqon jiray dawadayaal waxaa dhawaan la soo gabagabeeyay khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliland oo muddo 2 sano ah taagnaa khilaafkaasi oo ku hayay salka ku hayay dhinaca doorashooyinka Soomaaliland qodobo ay soo saareen isla markaana ay soo jeediyeen talabixino kala duwan oo arrimaha doorashada ku saabsan ayay beesha bariga buur dhawaan soo jeedisay inta badan xisbiyada mucaaradka ah iyo waliba madaxweynaha Soomaaliland ayaa aqbalay inkastoo ururada siyaasadda qaarkood ilaa imikaana ay aqbalin oo arrintaasi ay ka biyadiisan yihiin haddaba waxaa falanqayntan marti igu ah garyaqaan Mustafa Maxamed Haaji Daahir oo isagu ah xildhibaan ka tirsan golaha guud ee Soomaaliland isla markaana ah sharciyaqaan muddo dheer ka soo shaqeynayay arrimaha dhinaca sharciga isla markaana hore u ahaa la taliye ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland dhinaca sharciga haddaba waxaan qodobka ku falanqayn doonaa balqaabka ugu habboon ee la isu waafajin karo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen odayaasha bariga burco iyo weliba qaabka sharciga loo waafajinayo ee imika golaha wakiilada iyo guurtida uu xeerkaasi u mari doono ama soo jeedintiisu u mari doonto xildhibaan maxaad arrintaasi aragti ahaan ka sharciya yaqaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba aad u aragtaa tala soo jeedintaasi iyo sida sharciga loo waafajin karay horta waad mahadsan tahay saleebaan iyo TV-ga MMTV ba inaad igu soo marti qaadeen madashan lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda maadaama aan anaguna ka tirsanahay bahda sharciyada qaanada xildhibaan aanahay bal inaan day wixii fikirkayga ka dhiibto intaan horta gudagelin marka ugu horeysa waxaan tacsiye murugo la wadaagaya mashaqadii 25kii bishii ugu dhacday runtii arrintaas ciidanka ayaan murugada la wadaagaya wixii inagaga dhinteen waxaan la ilaahay rabbi naxariistii jannada ka waraabiyo inta dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa ilaahay inuu u boogadhayo shacabka reer Soomaaliland runtii waxaan uga mahadnaqayaa sida weyn ay u garab istaageen ciidankooda mar walba ay u garab taagan yihiin dad duruufaha iyo arrimaha noocaas oo dagaal marka lagu jirana xaalad kastaaba way iman kartaa marka waxaan leeyahay shacabku mar walba inay horta ciidanka garab istaagaan waayo ciidanku waa rugni weyn oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliland iyo dowladaha kale caalamkaba marka ciidankeenu inaynu mar walba la garab istaago oo hiil loo noqdo ayaa runtii arrimaha noocaas marka ay yimaadaan runtii waxa laga bixi karaa midnimo ayaa laga bixi karaa marka intaasaan horta ciidanka iyo waayihii maalmihii dhowid nagu dhacay aanan la wadaagaya shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalilandba haddaan arrintaad wax iga weydiisay horta ka hadlo dee runtii odayaashii nabadoonnada ahaa ee dhaqanka runtii waayo dhaqanka magacooda asalka waxa la nabadoon runtii waxay soo go'aamo horta runtii talabixin bay sameeyeen ay runtii arrimihii taagnaayee muranka badan ee dhaliyay ayay soo jeediyeen intay taalkood aana iyagu waxay keeneen talo runtii ay sidaahdeen malaha taas ayay wax ku hagaagi karayaan dadkuna maadaama duruufo adag lagu jirayna si midnimadii shacabka loo helo waayo khilaafka siyaasiga runtii wuxuu keenay in dadku aada u kala qaybsamaan siyaasadeennu inta badan xisbiyadu waxaad muddo qaab qabiil dabada ku haysa inay tahay marka in dadku bal xaaladan adagee la galayna in duruuf in midnimo lagaga bixi karo talabixin wanaagsan bay soo jeediyeen weliba iyagoo ku daray in xeerarka qabyada aan la dhammaystiro markaa sidaynu ognahay xisbiyadii mucaaradkii iyo madaxweynaha oo runtii dooda ugu adag dhex taalay de way aqbaleen waxay yidhaahdeen sidoo kalena dee madaxweynuhu wuxuu soo qoray qoraal uu u gudbiyey golaha wakiilada sidii procedure-ka caadiga ahaa isagoo ka codsaday in talabixinta odayaa soo jeediyeen in la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka ay khusayso marka dee madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga ah ee soo jeedin kara mashruuc sharci oo wax lagaga bedelayo xeer jiray ama xeer cusub lagu curanayo marka qodobka 74 baa sheegaya in madaxweynaha oo dee golihii xukuumadda ah iyo 5 kun oo qof iyo tiro xildhibaano dee muushin ku keeni kara saddexda habbaa lagu keeni karaa marka dee golihii wakiilada waa loo gudbiyey golaha wakiiladuna waxay sameeyeen in dee proposal-kii soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd ay soo jeediyo odayaasha dhaqanku in la waafajiyo ayay ansixiyeen sida caadigaana waxay u xil saareen guddi bay u xil saareen caadiyana goluhu
حال كامر كمر يا مجد يدن دشرة أيو وجد بينكره أما جد جارة سيد حروسات كده شيء جيو مركا جد جارة بي أي أصارين وحني أنسحيين سو شيدين تي نن مدحونا إن لا وافتشي أنسحيين حركة أي خصي صو ولي بروح حفلة لا تليها شرع جنوا لودي بروح حليري إن لا وافتشيو إن لا وافتشي حركة أي خصي صو سيد حير نمبر 14 هي حير نمبر 91 مركا تاسورت هو بروسيجر كي يهلك أي وحمر يعني حتى أوكي مكان محل وافتشينا يا مكان سيدتك وير فهمان هل سوافتشي بقى إن بدن مع وديشون السوشي دين كلهم يمكن كان تكوي محل سوافتشينا مركا تاسورت سوي فهمان عن تقلبك هرت وديش وحي سوشي دين ويلا هذين قلبك كود وحي سوشي دين إن وحي هذين لبدن دورشو إلا كلا قاضي ورضا يحسبي هذا يتن مدح توي هذا إن لبدا ليس سعر بيلادين مر لبعض كهدنا وح أي صو صارين ويراعيين إن صدق دي حسبي هردة اللي يمكن حسبي ما تراني ويمكن أورا الله وضع نقضي صدق ذا حسبي صدق دي حسبي دي حسبي دي قرنة دي وقت جود ولا ماضي دي صدق ذا سوق كل يبا وحيلة أي سوق شيء دي إن إيه كقريب قلي كران دور شدة مدحت ويد هلك ورر ذا كران أي وترتمي كران إن حسبي النقضان قاب نوع عصي سوق شيء دي مركا تصاب مكاشر على وافتشنا يا إن سوق شيء دي تاسي يبو سميين لكن إن رنتي أنا جوحن فكر أهان ده قيد سعود تبدأ قيد سعود كل ديمقراطية دي هناك دور شوي كم هرت وإحنا قلنا سو المدة دي لو تكيس إنه قدم بيجي بس مالي لأن واحد كتير تي هناك هسي استعمالي سي لقب لا والله بدي يكون يلا بدي ودور شوي يقول رسي قلها دي كان كلقب تي إلا دور شوي قدم بيجي لا بدي يكون يكون ولا تكيس كوسو بحن حلي بعنا هذا قلها وكل هذا فرديا ده مرة والله دور شوي بين وين قلني دور شوي يكون هو عادي مرة بقبي الله يا شوين للصحول لها قتشي ولا توسي مركا إن إمك هذا بدو دو واحد تاجنته، دتك قاربة يا دكتلي جاية أو ضيارش تلسو تشيدين تو داس إن مقرن يسوي واحدة سدوا ده إن سدوا حلبان جروتش صاحب كي حلبان أو قريقان روت يا ده جروتش أيام أيام مال دويد هل ليه وح شيء إن سدوا ده لو مركا أرن كاسد ده هرتا سدوا يسقوا بس شيء وح شيء إن مدحوين وسقوا بيوري ده قلها كل ده وجبات كده شرط يعني بوتان marka caadi inna de golayaash way ka doodaano way eegaano fikriyan waxaan in dastuurku waafaqsan yahay technically marka anigu fikir ahaan horta waxaan qabaa in sida ayagu soo jeediyodayaash in doorashooyinka horta in la mideeyaa aad bay u fiican tahay dhaqaale ahaan ummad ahaan adduunyada inaga waaweyn inaga dhaqaalaha badan ba doorashooyinkooda mideysa dad ugu Mareykan ba kamida Kenya kamida wadamada jaarkeen oo dhan doorashooyinka runtii crisis na way keenan dhaqaale burburna way keenan marka إن لم يدعي هرتوا قطب آد لكن قاب كلام يدعيني أيها تهاي إن لا وافتشيو تكنيكلي فرصة ما أهان سيدي با لا وافتشنايا واي ماشي وحيا لا وحماشي يا لا أورا سياسية وقاركود نأي هنشر الحسبيو قاركود نهدى أي أورين لكن دم من تدوا أورا سياسية مركا بلورتو حين يجينا حيرر كان دلكم حي حقوق سينيا تكلسوا أيش وحويا صدح كم إذا هدي الله إلى هذا أون دور شذا سكيب جليا معنيه ده مر اللي أقول نقول إنه هو الرد السياسي كا هل أشيدون بالله سمايستا هل كأشيد الله سمايستا وحويان إن أورك السياسي كا ما حس فيك السياسي كا وكقيب قالوا دور الشرطة سي وقوه على كراسي لا واي دور شو يكون السيد وده بقى وحلاط ترتما كراسي هذا يتهاي دور شو قلت ديجان ده كراسي ده قلت ديجان بالله ترتما يا هذا يتهاي دور شو قلوا وكيلا ما برلمان وحلاط ترتما يا كراسي ده برلمان هذا يتهاي توم مدحوينه إيه مدحوينه كحجين كراسيدا مدحوينها هي مدحوينها كحجين كايا لو ترتمية هرتا وينجو سومالي لانها وليجين دورشة توسا أو أورا ما حس بالله قمان يو وليجين مين انجلين الدنيا ده نكمل بترتبة مر والبا دورشة دي إمك هادان سوق عطت تصالحان دورشة دي وجود بيسي أي حس بيدي هدا ينوتشري أي كل صوب بحان لابد يكون إياه وحي هلا بيا طبعا كبيه مر كي يقولي هي ديجانك لقبني دي وحي كل ما أنا يدوي كل ما أنا يقولي هاش ديجانك مر كا إن أورور كاستابا صدح أورور كلينا كما يقيب قليني كراسي دا واحا أطر تماي عسبية دي هوري ايشري إيا أورور دي عسبابا كراسي دي قولها ديغانك أطر تماي مركي كراسي دي قولها ديغانك أطر تماينا عراد كي مشرحين تودو أي هلين با لسقوق جي مركا قوبل والبا أورور كي بقول كي بالله باعتن كي هلا صدح دا وقو سرعين با نقوني عسبية قرام مركا سلم دا تنمان تنوال لسامين كرام in door way u maxays bedelay doorashadii golaha deegaanka kuma doorashada madaxweynaha isku bedeshay marka hadii la mideynayo de in ay ka wada qayb galaan wax u diidaya ma jiro dastuurkiina waa kan de wax loo diidaya ma jiro waayo saddexda xisbi
way sida aynu markii horeba u galinay doorashada golaha deegaanka aynu galinayba in ururadii ilaa tii ugu horeysay 2022 dhacday ilaa tii ugu dambeysay 2012 dhacday ururadii cusba iyo xisbiyadii hore jiray ugu batartanka wada galay waxaan loo tartamayay kuraasida golaha deegaanka loo tartamay saddexda ugu sareeya ee kuraasida ay ugu badan hela ee marka la isugu geeyo codadkooda dhana 120 gobol walba ka hela uunba noqonayay xisbiya qaran marka imikana maadaama ay isku soo beegmeen ba doorashadii madaxweynaha ee waxa la sameyn kara in urur walba uu tartamo de kursiga kuraasida madaxweynaha kadibna saddexda ugu sareeya ay noqdaan saddexda xisbi ee qaran ee jiray laakiin xilliban ka dhex galo tusaale ahaan dastuurka qodobka 9aad ee farqadiisa labaad waxay leedahay xisbiga Soomaaliland saddex xisbi kama badan karaan marka sidee waxa geebay ku taala qodobka dastuurka sheegaya ee oranaya in ururadu dhamaantood hawo tartamo doorasho madaxtooyada walaalow geed socodkeenii dimuqraadiyadda Soomaaliland baa sheegay imka warqadaas oo kale marka ku hayaa maxay imka halka warqada aan ku haynaa waxa weeyaan waa doorashadii ugu horeysay golaha deegaanka kow laba saddex afar shan lix todoba urur baa ka qayb galay laakiin doorasho madaxtooyinka hadlana tan kaan waxa weeye doorasho madaxtooyo aad leedahay imika ururadan ka wada qayb galaan xaggee ku taala walaal doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiiladu waa isku mid waa kuraasi unbaa loo tartamaya ama kursi madaxweynaha loo tartamayo ama kursi golaha deegaanka loo tartamayo ama kursi ha loo tartamayo waxa weeye waa kuraasidaas unbaa loo tartamaya laakiin qodob samaca sida imika dastuurku u cadeeyay qodobka 9aad uu leeyahay Soomaaliland xisbiyadoodu kama badan karaan saddex xisbi dadka xisbiyadu kama badan karaan sidaas kale qodob cadeyn leh ururadu waxay wada qayb geli karayaan doorasho madaxtooyo iyagoo 10 ah iyagoo 20 ah waayahe kuraasidii golaha deegaanka ee loo tartamayayba dastuurku ilaa waa kii lagu galayay uu leeyahay soo muu sheegay saddex xisbuun baa soo baxaya saddexda kuraasida ugu badan hela uunba imikana waxa weeyaan saddexda ugu codka bata ka koowaad madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen uu noqonaya labada kalena waxay noqonayaan xisbiya qaran bay noqonayaan marka waxa weeyaan mar walba imikale waxaan ka hadlaynaa ururada jira sidee bay xisbi qaran ku noqonayaan weey laakiin soo jeedinta ku jirta in doorasho toosa galaan oo saddexda xisbi ama saddexda urur ee ugu codka bataa ay xisbiya qaran noqdaan halkana saddexdii xisbi hore ay soo jeediyeen odayaashu inay doorashada madaxtooyada galaan kaliyo isbedelaya uun waa doorashada golaha deegaanka unbaa imika doorashadii golaha madaxtooyadii madaxweynaha noqonaysa waana isku mid ya saddex xisbiya dastuurku wuxuu labadgareeyey xisbiyada qaran aynoo jirayn sidoo kale xeerkunada wuxuu sheegay 10 sanaba mar in qodobka kale ee meesha jira waxa weeyaan anu waxa weeyaan bal imika xeerarkeenu waxay sheegeen 10 sanaba mar in la qabanayo in urur siyaasadeed la furanayo waa la furay urur xisbiyadii hore xitaa way ka qayb galeen guddi baa la sameeyey guddidii soo jeedintii madaxweynaha Samir Xubnihi golihii wakiilada ansixiyey go'aanay soo saaren ururaa ka qayb galay ururadii ka qayb galay waxaasuu tacabay waxaasuu dhan galay iyo xisbiyadii hore iyaguna proposalkoodii dhiibtay ya intuba dee soo xuquuq isku mida maanta ma laha ta kale xeerka maanta la sameeyaa ma xaq ay leeyihiin maanta ayuu ka qaaday kama qaadi karo okay waxaa jira principle of law baa jira waxa weeyaan sharciga sidiisaba lowis prospective baa la yidhaa but not retroactive okay dib looma celin karo marka waxa weeyaan muhiimadda maanta aynu doonno waxa weyaan isku balance kare war xaqa ay leeyihiin ururada siyaasiga iyo xisbiyadii de hore xisbiya qaran ha maantana urura siyaasadeedii xuquuq siman bay leeyihiin sayna odhan karnaa marka saddex ka mid a ayaa xuquuq gaara leh okay xildhibaan weyn ogeyn 2 sano ayaa doodda imika halkaa taagan ee imika aad ka hadlaysa ay soo taagnayd Soomaaliland laysku mari la'aa dhibaatooyin badan ka dhaceen xal haddii loo arkay soo jeedimahan ay soo jeediyeen oo duruufihii taagnaa 2 sano ee khilaafka ahaa ee magaranaysa dhaqaalaha saameeyey ee amniga saameeyey ay magaranaysa ayay keentay in soo jeedintan laysku wada raacay xeerka la waafajiyo qaabka loo dhigay ay magaranaysa nuxurka guud laga duulo maxaad ku diidantay hota walaal horta de waxa weeyaan horta marka system la sameynayo xaq cadaalad baa lagu saleeyaa nabadda aynu raadinaynaa haddii cadaalad ku dhisnaan weydo yaa dhibaatay keenaysa walaal yaa ida maan qaaday maanta cidda lagu ciiraye ila rag baa diidan oo maanta cabgalay ururaw maanta intaasoo dhan tartan gelaye kuwaasina inaanay berbuuq iyo dagaal sameynaya ida maan qaaday waxa weeyaan horta golaha wakiilada waa inu isku balance karay haddii dee lagu qancinayo le waa tanaasul oo kuwa u tanaasula waa sax in lays anigu macnihii waxa weeyaan war waxa dee wixii laysku waafaqaa ma xuma laakiin ciddan xaqala dee in la qanciyaana meesha way ku jirtaa dee anigu xeerarkeenuna markaad eegto dee waxa weeyaan 10 sanaba mar buu sheegayaa in urur siyaasadeed la samaysan karo
urur siyaasadeedka waa la sameystay gudidii urur siyaasadeedka qabaneysina ilaa nimankan maanta ururada sameystay qof banaann iska jooga waxmay dhiibane hay'ad sharci ah oo xeer ku aasaasan oo madaxweynuhu soo magacaabay markii dambana golaha wakiiladu ansixiyay ayaa go'aan soo saartay go'aanka ay soo saartayna waxay sameysay liiska ururadii iyo xisbiyadii hore u jiraybay ayay taxday marka hay'adaasi waa hay'ad sharci ah oo golihii wakiilada ayaaba ansixiyay bad siduu de gruujaysba sheegay ma garanaysaa madama gudida arrimaha gudaha golaha waa inta badan arrimaha doorashooyinka ka shaqeeyo iyagaaba de la shaqeynayo warbixinta la siinayay marka xuquuqda ay leeyihiin in la ilaaliyo si cadaalad loo helo cadaaladda horta wax wal ummadda cadaalad baa deeqda waxa weeyaan arrimahan horta wax weyn oo culus oo dadka buuq badan loo geliya maaha waxa weeyaan war waxa weeyaan hannaanka doorashooyinka awalba waynu qabsan jirnay ya marka horena waxaabay ahayd bain golaha wakiilada loo gudbiyo laga doodo iminkana odayaashu deed talo wanaagsan bay keeneen raggii way ku soo qanciyeen waxa weye goluhuna inay iswaafajiyaan xuquuqda ay leeyihiin ururada siyaasaduna ay eegaan iyo xisbiyada dee hore xisbiyadaynoo ahaa ay eegaan runtiina markaad eegto qodob sharciyo u diiday inay tartanka madaxweynaha ka qayb galaan ma jirtay sidii ay awalba u dhici jirtay awalba kuraasida golayaasha deegaanka ayay ururada oo dhammi ku tartami jireen saddexda ugu sareeyay baa xisbiyo qaran noqon jiray maxaa ku jaban maantana in la yidhaahdo saddexda ugu sareeya ka ugu sareeyana madaxweynihii madaxweyne ku xigeen ha noqdo labada kalena ha ku xigaan haddii la yidhaha wax u diidaya ma jiraan farsamo ahaan taasunbaa u baahan qaabka ku soo baxaya waayo markii hore gola deegaan bay ahayd 120 baa la eegayay halkaasunbaa u baahan doorashaduna dalka oo dhan bay ka dhacaysa laakiin xildhibaan waxaa la isweydiinaya golaha guurtaati golihii wakiilada soomaaliya labadaasan oo dhan waxaa lagu heshiin kari waaye golayaasha sharci dejintu dhammayn kari waayeen ee odayaashaasu dhammeeyeen iminkay soo jeediyeen ee loo arkay in xal lagu kala badbaadayo in aad magaranaysaayo tusaale ahaan wixii adigu hore uga qaban weydeen tusaale ahaan oo kale idinka golaha guurtida haydan waa ti xeerkii isasaarkee ladii soo gudbiyey idinkoo ku dari karaya waxaad jeceshihiin oo muxuu ahay waddankana ku badbaadaysaa waa tii halkii banaanka iyo bacadka la dhigay tusaale ahaan haddayna soo qaadano kale marka haddii golayaashii sharci dejintu arrintan ay ku fashilmeen oo ay xal keeni kari waayeen kan odayaasha in aad iminka tusaale ahaan dood cusub laga furo maana isla oran karin dib baa loo noqonaya walaal horta dood maaha golaha wakiilada waxaa loo gudbiyay lagu yihi iswaafajiya macnaheedu wax weyn war caqliga eega oo cadaaladda eega oo siday wax ku saxmayaan inoo hagaajiya waxaa talabixintaa lasoo jeediyeyna waxay ku dhammaanaysaa in xeerka lagu xariiqo lagu qoro xeerkana inaadeer farsamo ahaan horta odayaashu in laysa saaro inaadeer waa caqli gal dhaqaale ahaan ummad ahaan doorashooyinkuna runtii kraas bay keenaan dunyada o dhan inagoo keliya maaha dhibaatooyin bay keenaanoo dadku way ku kala qaybsamaan adduunyada bay ka dhacdaa marka waxa weeyaan in la horta in la miday laakiin qaabka loo midaynaya waa inaanay noqon qaab dicid xuquuq gaara dad siman inaad mid qaar xuquuq gaara siiso inaad waa dhibaato taasi dhibaatay keenaysa waayo doorashadii 2012kii xisbiyo jira ayay ururadii cusbaa la tartameen waxaa loo odhan waayey kuraasida golaha deegaanka waxaa ku tartamayo saddexdii hore idinku ku tartama inaad xisbiyo noqotaan maxaa loo odhan waayey ila waxa weye waxaa leegaya war sharcigii iyo curfigii labadaba waxay taageerayaan in ururada cusub maanta ay xaq u leeyihin kuraasida madaxweynaha haddii la yidhaahdo uma tartamaysaan macnihii waxay ka dhigan tahay dee ujeedadii ila waxa weyaan ururada siyaasiga maxaa loo samaystaa ururada siyaasiga waxaa loo samaystaa in platform in kursi lagu tago ama mid madaxweynaha lagu tago ama mid golo deegaanha lagu tago ama madaxweynaha lagu tago laakiinse doorashaan u gelayaa inaan xisbi noqdo runtii taasi I think ma shaqeynaysa dunyadana kama shaqeyso innagana hore ugamay soo shaqeyn laakiin soo jeedinta stakeholderiskina way aqbaleen madaxweynihiiba aqbalay xisbiyada mucaaradka aqbalay ururadii qaar badanoo ka mid a aqbalay maadaama saa loo wada aqbalay ma islahayn hadalkan kale soo tusaalan dood kale oo abuuri karaya oo garanaysaaye golaha sharci dejinta laftooda ayuu khilaaf cusub ku abuuri karaya walaalbaa halkii la taga ugu noqon kara golayaasha waxaan u samaysanay in la doodo fikr waa siyaasiyiin waan ogahay wax laga yaabaa mowqifyo kala duwan bay qabi karayaan laakiin in la doodo oo wixii caqligala la qaato ayaa muhiima dooduna shacabku ma dhex taalo golaha wakiilada baarlamaanka dhex taala golaha wakiiladuna maanta iyaga ayaa masiirkii ummad horta waxaan ka hadlaynaa waa masiir ummadeed waa masiir ummadeedoo masiirka ummaduna ma noqon karo wax yaroo inta laiska yidhaahdo un ma garanaysaa waxa weyn war waxaan curfigeenii hannaankiin kusoo dhaqmi jirnay ha la eego xeerarka ha la eego adduunyada say u shaqeysa ha la eego ka wadi wax caqli gal ah ha la qaato guddi baa loo saaray guddidu ha ka doodo daneeyayaasho dhan ha waraysato iyagoo beyskooda ka dhiganaya talabixinta ay odayaashu ujeediyeen waayo talabixintaas runtii xumadjabin bay ahayd xumadjabin bay ahayd oo runtii de deganaanshay keentay iyo bal inaynu wax isweydiin karno miyir inta badanna saynu ognahay dadkeenu caadifaddaynu ku badan marba dhinac baynu cararana marna ururaynu cararana marna ururadii baynu ka cararaynaa dee taasi inaadan xaq ma noqonayso waxa weyaan system marka la sameynaya xaq baa lagu sameeyaa kulli xaqin dii xaqo qof walba xaqiisa waa in la siiyo xildhibaanada golaha wakiiladu shacabkay matalaan
شعب كائن مثلا فكرة ذكى الدوام بيقبا وروحي معقولة اي عقل قلقة اي لبدا دور شو اسكو اي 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 سار كا اي اسكو افقيان إلا السمية اي مهمة يدون عبنا حقي ذلك قادي ادي ادو داوليال امهات سيهي كاس وحا وها حلبان قريقان مصطفى محمد حاجي داهر او كميدا مدنيشة قولها قورتي اسلام كان عشر يقان انت بدن امورها لنا عشر عيقا حوغالو اه وحن هكا نكوفة لنقينيني بالقاب كوغوها بوانا لسوا فيشن كارو سوچودينتي اي سوچيدين او دياشا لقن كاي بيشا باريقا برعو يو وليبا سيدا حرركا حير فوردين اي حير كوبيا ساقاشن اي دورشوينكا لو فيشن كارو سوچودينتي داسي انتانو فلقان تاكلمكو دونو وحاتكتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.